yaa walla ninkii nina nina nin waxa uu dhalo ka jecel yeego wuxuu dhalo ka jecel yahay ninkii salaas la soo ceesheeno isla soo naaxeeno wax kasta isla soo cuneen oo baahi iyo gaajo aan ugu soo dul qaatay ee 30 sano ku dhawaad aan is qabnay maanta wuxuu ba ii keenay inuu yiraahdo gabadheedan wadana ani ma meesha ma bicna darna u fadhi intaas san fiisa been oo idahay waa suga fiisan suga fiisa blayan suga fiisa waxa seetal inaan yeelaynaan kure ama woono wala wadaani go'aankay kama balaabanaayo go'aankay kama la wax badan oo intaha asaga go'aan oo qabsada aan uga fuqo bartee inaan uga fuqeyna kure ama woono wala wada ama waa wala joogeyna ama waa ku kala tageyna kuligooda heesa wax ka dhahayaan kure haba yaraatee malaha laakiin waxaan ba fahmi lahayn waxa ninkeyga u diray sawiraanta gabadheeda gabadhan sawiraanta u diray ninkeyga aan ba fahmi lahabo ruufiyaanimada heerkas talowmaayada walle waa ilbax anay isoo kay dhiga maskiin maskiin hugana isoo kay dhiga laakiin ana aqaanatan shaqadeeda tan shaqada ana aqaanan ku dhaytaan ku dhigaan ku dhahay hadayse soo xasuusanin haday soo xasuusanan ku dhaytaan naarta adduunyada miya hadayse dhihin dhigay far ay sadhin ani ninka soomaahan hadaan calaf isku leenahay waa wal noolaanayna hadaan calaf isku leenahay soomaahan waa kala tageyna wax ka dhaxeeya habeeraatee mala waa inay waxaan ku dhahay ee Arxanlaay idin sheegay hadaan ku noqonaaba hadaan ku noqonaay ee Arxanlaay idin sheegay awl maba ehen xoogaa waa u nahan xariisan jiray taan ku dhigaan ku dhahay hal soo fiirsada maanta anoo bi keenay ma miya asagana filin gabadheedan wada la maninka baahida irfaadka iyo waxa uu aan la soo qaatay oo maanta kuwan iyo taas oo kala jecelaysto yiraahdo gabadheedan wadana kala macaan ilmo meelma kala macaan ana aqaanan ku dhahay tan ku dhiga shaqadiisa ana aqaanta ku dhiga naaya naaya me qada ii keento ayadana naaya eedo kale eedada oo lagu shabiy soo socnaaya tana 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 kalaan ku dhay ma lug dheer ana aqaan shaqadeede feeraha geedkaas la ekaadayse u naaxday ilmaha badarkooda kaliya damis ugu siiyay naxaamo saqure eelki hayaan ku yiraahdaan dam ku si kale damaan ku siin lahayd ma aqalir u dhimanooye ma adiga ana aata ma adiga ana aqalira aqalira ana saara qaleer ku tahay gabartaada maanka suuntada iga boobta naamus gabadheed aftaada ku soo taag waxay maandheed la jirtaa calaash xanuuneed waa ishaade ayga feerina ku dhay naamus xaqaad wax cun ma lahan naaya aabaha ayaa u dir sabraantaada sabrse yaa ay sawro abig jarant ka qaad aabaha ayaa u dir sabraanta ka qaad naada u dir hadaada maanta aad runta ii sheegin hadaad runta ii sheegin aan ku dhahay tii kugu dhacdaan ku dhamaanta tii kugu dhacday inaa dhagay fardhiisa dheexa inta kugu dhaartay ku daayay ii sheeg runta aan mobile ma haysta ha sawir ka dira maya maya ana aabaha waa ku sheegani aad si inaan karinahay teeda labaad horta ii sheeg horta inta aan ta kala ugu leeyshay ishaq naaya maalinka sarta beenta ii balaayid maxay igu sheegtaa maalinka sarta beenta ii balaayid maxay u sheegtaa ishaq naaya ishaq naqsi ishaq ishaq run daraya baaya u sheeg aniga hadii la furfeeriga ma jabeysa laakiin adaan ka goynaa dad caabta adduunyada ku tusaan ku dhay ishaq ishaq naaya ishaq ishaq ku dhay ishaq Isaac Isaac maanta dan tii dheerad kugu dhigin Isaac naaya raxso Isaac cidnaaya aabaha ku sheega balki Isaac Isaac sheegana ma abi ma arkin mobilkaaga ii diiday naaya aabaha sabraana loo diray haddana wuxuu ba taageen waa ku sheega habeen hornaaya ani asa markii suu ka dambeysay waa ku sheeg inuu yiri gabadheeda wada mobil ma heesay sabr ma xaqdir abi hadda la hadlaa way fiicnaad goorma igu dambeysay hadalkiisa aabaha goorma igu dambeysay mobiladeeda hadda ama haba madaxmeed qumayda ahayd habartu ku ahayd mobiladeeda oo dirta qumaya waana aqantaastan ku dhigan ku dhahay xabsi hadaan saas ku seenin ayadan saas sadex xabs ku adna ciidid halkaas kaaga qabtaa ku dhahay aad suuxin ana ku aqaan shaqadaada istuburad xuno inda fagiigan maal ala keenay filinka anay taqaanaabo naaya aabaha markuu kula soo hadlo oo ku dhahay naaya anaka meeqa sano wadankan joognaa ma taqaana 12 sano aabaha meesha isugu yaa cirra iga soo baxday sa aabaha ay fiiso bilheblaayo ilaahay naaya fiisa uu soo dhawiyo wuu soo dhawiyo wuu soo dhawiyo ilaahay 12 sano dami igu siiye haddana wuxuu rabaa inuu adey ku wado naaya haduu ku dhaho aan aabo waa bixaysa waxa leedahay aab aniga walaale iyo eedaday meel uga ma socdo aan kaliya ma wadaaya beelabaabe atibaalo kutu baalo kutu naaya
maara ii kadmiya way raba naaya waxaan ku dhahay aan ku dhahay intaana leegto ku goodo ya 13 jir waan iga muqtur dheerta naaya waxa isma raba aniga ee dabdaradaas habarta hart maare kasta maxay u tiraada tan xajiina ku ilooba ma ogi tala kala ma lahanbo hadaan nafta ka jarinaaya araba ciil dhulta ila cuncuna markaas war igu soo celceliya samaahan aba waxaan saasayn hadaa tiraydan gur aniga eedada iyo ilmahan aab hal mar aan walwada dhul gurgaan dib kuma qabi waxa ahayn hadaa tiraydan ku dhahay caasa dheeray waxa ahayn hadaa tiraad halka madow iyo halka cadan ku kala siiba mi maqleena ay aanay dhaqsaan kuray guriga maagaajise hadda musqushaan galaahay cuntadoo diyaar hadaan kuugu imaan waayaan ku dhahay musqusha jikada fadhiga dheeninka saana u kala yaala u kala haleysan yahay ma maradi fadhiga la saabaalka la saaray miiska soo ma saareysid waxa qabsanaysid mala waa halaawdo maalmaha waxa faanta samaahan taan kugu dhigaan ku dhayfayfay oo kuun qafayfay taan kugu dhigaada yaabi doontid aan kugu imaado gurgo saana aan imaad marka hadda qubays ka soo baxo aan imaad ana aroos aadi raba taa kugu dhig waa yaabaysa laay ku qaad balaay ha qaadnaaktaana naqtaan way dibto wala abe abe naqto ee kan miigana haymiya abe naag fi amikeen inaag taano iikane maalinka suway ciijine madaxa iga kawine hoosha daa u qabto dumir amal ugu shaqeynaa idin way idile gabadheeda ku dhawaa iga feeraween tahay guriga waa seexane iskuul ala diraan wax malay baraayo haalali u qabana aflaadan saac adali wada la haasan kula aabaha ad inuu ku wado kaliya ayuu rabi alaabey hadduu wada oo jirbi geeyaa tan hadduu iga daba keen waa dacweyn laha wallahi ina 9 sano ku dha xabsi la ku uri lahayd tan haasisna feereed inta soo la faciin anina cuntadu way iga ilaalinayaan ku dhah hoosh ana qabana hadda fadhiga hagaajiya la inta way iga weeninde beenag fiican mi kanin tan way cadaawo saacadab adu ila aqli madaha ila wadaay maqan wallaah ta suna na u qaswaatan oo cuntada ku dhah qadada marka u keenaa sunina ugu daro wa aadilo abi aan bisay wad ilmaan xunka ayad rashin ma aha walaal ma iga raacayaanbo walaal ma iga raacay cadawnimadana iijidoosa idilosaay ayagana feeraha ka jabina marka ayadana sun u qasa ayagana feeraha ka jabina aabeen aniga kaliya oo wadaaya balaa ha qaad gaabin badan feeraha inta la facin anaa wax ugu qabe feeraha October ma ku maray weeninka badan dhimo ma dhaha dhimatada sun u qasa suuq ana aqaantan shaqadeeda ee dadan beetan ku dhahada ma mutaysana waaba dilaa aydan aabeen ma qosan xalay aabe naagtaadu way dhimatay allah u naxariisto ilaa muuna gabartaada daarada mobile qoysha dhigata gabartaada shaqay way dirtay shaqay dhaqsi gaar waxaan yarun iga samee waxaan heeyeer aan isturiintooda dhaqsiga shaqaynaa iga karaad gabartaada u daarnaan mobile dhaqsiga gabadhe ma hees laga samaray ma waxaas ay taqaanta ma waxaas ay taqaanaya gabadhe u daarnaa gaar u dhaqsanaya waxa dhaqsiga shaqay dhaqsa sana sana raba qaas qadeeda ku dhaytaan giliyan ku dhay adabta duugina galiyo ma aan wax kala ma dhino dhaqso dhaqsanaya dhaqso sana sana ku dhiga bilay dhagay fartiraa waaya ku dhay istubarada cunta iga dhaqso dhaqsanaya jikoni ka soo laab harako jikada nana la daawo tan ma la xikraa ani nagtaan ay ku ilaahay rubi rahmaano u soo jeedan ani la wada qaawaa ani kaliya yaa wala tan ana rubuga aan ku qalin ziino Ah, tá passando na bacana, ela não se vê nada.
ما كان قيزني ويا قو أريد